mas-uuliyiinta wargeyska foore oo ka soo baxa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ka jawaabay eedeyn maalintii shalahayd ay u soo jeediyeen ciidamada bileyska ee Somaliland, kuwaasoo wargeyska ku eedeeyay inuu qoray warar liddi ku ah ciidamada ammaanka ee Somaliland. Waana kuwan mas-uuliyiinta wargeyska oo arrinkaasi ka hadlaya. Inta marka hore salaamaya dhammaantood halkan isugu timid, annaga ayaa warbaahinta u yeernay. Waxaan ugu yeernay si aan uga jawaabno ama aan tafaasiil warbaahinta bulshada uga siino warkii xalay TV telefishinadii warbaahinta laga sii daayay ee ay sii daayeen ciidanka Booliisku ama afhayeenka ciidanka Booliisku. Afhayeenka ciidanka Booliisku wuxuu nagu wax wargeyska foore ku eedeeyay inuu qoray warbixin dhanka ah ciidanka Booliiska. Arrintaasi oo wargeyska foore siduu hadalka u dhigay uu ku eedeeyay warbixintaasi qoray. Waxaan leenahay arrintaasi arrin wargeyska foore ka soo baxday maaha, waa arrin institution kale ka timid oo aanu wargeyska foore geyin arrintaasi. Lagamana yaabo arrintaasi, mana aha arrintaasi arrin wargeyska foore ku lifaaqay, laakiin institution baa qoray arrintaasina. Waxaan u aragnaa arrin meeshii ku habooneyd ee loogu talagalay institution uu ka soo baxay laga leexiyey. Mana geeyay wargeyska foore inuu si toosa meelaha muxtarimka ah ama meelaha lama taabtaanka ama meelo aanu sharcigu banaynin inuu taabto. Wargeyska foore waxa uu ku aasaasan yahay mabaadii sharci. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Yuusuf Maxamed Alkacse, waxaanay tifaftiraha guud ee wargeyska madaxa banaan ee foore. Sidaa uu sheegay walaalkay Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Ibraahim oo ah maareeyaha guud ee wargeyska madaxa banaan ee foore, shalay ciidamada booliska Somaliland gaar ahaan afhayeenka iyo ninka kale taliyaha waxay ka hadleen arrin ku saabsan warbixin uu shalay wargeyska foore u daabacay. Warbixintaasi waxay ku saabsanayd ciidamada Somaliland waxaana diyaarisay oo soo saartay ururada jilayaasha aan dowliga ahayn ee Somaliland ama ururada bulshada rayidka ee dalada ay ku bahoobeen ee Sonsaf. Sonsaf warbixintan waxay soo saartay shalay daraad 13-kii bisha, anaguna shalay baanu daabacnay 15-ka bisha ay ahayd. Warbixintaasi waxay ka kooban tahay laba nuqul, waa nuqul luqadda Ingiriisiga ku qoran iyo nuqul ku saabsan ama ku qoran luqadda Soomaaliga. Markii hore waxay baahiyeen nuqulka luqadda Ingiriisiga ku baahan bay baahiyeen, waxayna u kala direen dhammaan dunida, warbaahinta dunida iyo daneeyayaasha Somaliland, midowga Yurub, Maraykanka, ururka midowga Afrika, dhammaan waxaa loo kala diray xarumahaas. Waxaan si official uga soo baxday xarunta guud ee dalada ururada bulshada rayidka Somaliland ee Sonsaf, gaar ahaan xafiiska agaasimaha guud Maxamed Axmed Maxamuud Barwaane ayay ka soo baxday. Daladu waxay si rasmiya ugu soo dirtay wargeyska nuqulkii Soomaaliga ahaa, ayay ugu soo dirtay wargeyska. Waxaanu nuqulkaasi ku soo dhacay emailka gaarka ee tifaftiraha guud oo ah aniga. Sidaas ayaanu shalay warbixinta ku daabacnay. Warbixintu ma aha warbixin barobagandi iyo dacaayad ah sida ay afhayeenka booliisku shalay u dhigay. Waa warbixin dhisma ah, waa constructive free report weeye, waa warbixin waddanka dhisaysa weeyaan, oo booliska dhaliilihiisana tilmaamaysa, wanaagiisana tilmaamaysa. At the same time warbixintu waxay ku soo gabagabaynaysaa 7 qodob oo ah tala soo jeedin, loo soo jeedinayo madaxda qaranka iyo mas-uuliyiinta cid kasta oo ay khusayso ciidamada booliska Somaliland. Warbixintani ma aha warbixin barobaganda ah oo dacaayad ku ah ciidanka Somaliland, ma aha. Waa warbixin dhisma ah, saan idiin sheegay, dhammaantiinoodu akhrideen. Bulshadana waxaanu doonaynaa inaanu ka shaafitirno wargeyska warbixintaa inaanu isagu qorine uu baahiyey. Warbixintu shaqada aanu qabanaa ase warbaahin aynu wada ognahay waxa weeyaan inaynu wax baahino oo aynu bulshada wargaadhsiino. Warbixintan waxay ka soo baxday hay-addu ururo bulshada oo aan dawli ahayn, annagana baahinay. Ma aha wax barobagando wargeysku intuu iska qortay uu taliyaasha booliska iyo askarteena uu ku duray, ma aha. Sidaas warbixintu waxay markaa dhowr qodob bay ugu qaybsan tahay: waa xaaladihii booliska Soomaaliland soo maray, duruufaha uu ku shaqeeyo, bulshadu adeega booliska si ay uga cawdaan, iyo duruufaha ku gadaaman bay ka hadlaysaa, gabagabadana tala soo jeedin weeyaan. Markaas arrinta la yaab kale waxa ahayd afhayeenka booliska Soomaaliland shalay waxa uu sheegay in wargeyska foore caadaystay inuu booliska mar walba wax ka qoro. Wargeyska foore weligii booliska Soomaaliland warbixin negative ama taban weligii kama qorin. Maxkamadaha waddankeena iyo xeer ilaalintana weligeed ma taalo, soomanay marin dacwad booliska Soomaaliland geeyey oo ka dhan ah wargeyska foore marnaba soomay marin. Wuxuu isku qaaday afhayeenku oo uu ka sheekeeyey dacwado kale oo yaalla oo wargeyska foore ka yaalla. Waa runtii dacwado kale way yaalla, laakiin dad kale khuseeyaan, cid kale iyo khuseysaa. Mana jirto weli xukun maxkamadeed oo wargeyska foore ku dhacay, waana sharaf weeyaan. Cid kasta oo soo dacweysay meelo gaaray maraan si rasmiya ayay dadku uga dacwoodaan, taasina saas ku dhamaatay. Waa aadna u mahadsanyihiin maxkamadaha waddanka. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Star, magaalada Hargeysa.